واي حي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تهي ولا الخضرة خضرة موسى حصل ما تهي ولا له. واحد قال صار لنا وجود بستور إن شاء الله. واحد كوب شارين إن أنا تقولي ستي. شركة عانكا جوب ستور بران ايا عاو وحي بحساب المرينتي وغور ريسي إلا سي يقف مع ميل وكاد يكتاي شركة داسي أبا المرينتان وحي كميتا هاي لباب وقلو أبا المرينو واي كميديهين بابور ده إيا تلفون دا عسرق ايا ايفون اسك شركة وحي شاكتاين خطرة موسى حسن اي نقطي قفكي وغور ري يكو قولستي أبا المرين تاسوا تلفون عسري او ايفون ويسل عاو بلق دون سيي waa waxaan bixin doonaa hadiyadii ugu horeysay oo ah mid ka mid ah iPhone-ada ugu qaalisan hadiyadaas oo ay ku guuleystay khadra Muuse Xasan taas oo ka adeegtay dukaanka ama meherada ama shirkadda Gob Store Brand waqtiyana siibkeedana ka qayb gashay oo iyadoo noqotay qofkii ugu horeeyay guuleysta in ka badan 200 oo hadiyadood baa wali yaala oo wali fariikamo qodna macaamiisha waxaan u sheereynaa in wali gaadhida taalo wali waqtiyana siibku socdaa waad adeeganeysa kadibna waqtiyana siibka aad ka qayb galeysa hadii aad ku guuleysidna waa lagu yeeri doonaa waxaana ku guuleysan kartaa gaari ama gawaadhi iPhone iyo sidoo kale dahaba een khadarna waan soo dhaweynaa maadaama caawa noqotay qofkii ugu horeeyay guuleysta aan ku faraxsanahay caawa inaannu daah furno een barnaamijkeena adeego oo abaalmarin hel een kaas oo caawa halkan een ku gudantiin doono een abaalmarinta ugu horeysay oo ah mobile iPhone een walaashin khadara qadara oo noqotay mid qofkii ugu horeeyay ama guuleystii ugu horeeyay ee toddobaadkan waxaan simbol sameeyay oo ay ka mid ahayd macaamiishii ka adeegtay Gob Store toddobaadkan soo dhaafay waxaan nasiibkeedu siiyay ku guuleysatay mobile iPhone waan la farxaynaa aan waxaan leenahay hambal iyo qadara sidoo kale macaamiisheeda Gob Store meel walba joogaan waxaan u sheegaynaa in hadiyadaha Gob Store ay ku tala gashay macaamiisheeda ay u simay yihiin meel walba ay joogaan ay gaarsiin karno ama ay gaarso hadiyadahan ugu talagalnay adeegooduba waxay noo haray hadiyadihii inta ugu ballaarnayd ama ugu waaweynay caa waxaan bixinaynaa kaliya waa hadiyadii ugu horeysay ee mobile iPhone ah waxa haray mobile kale oo iPhone ah waxay noo haray gawaaridii waxa haray dahabkii bishan Ramadaan ee barakeysan waxaan ugu talagalnay macaamiisheeda inaannu ku abaalmarino hadiyada gaariga 200 oo hadiyadood waxaan leenahay idinka faa'iideysta aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dhammaan macaamiisha Gob Store Brand Gob Store waa shirkadda kaliyata ee aan oran karo waxay wax ku celisaa macaamiisheeda bishan Ramadaan waxay ugu talagashay in ka badan 200 oo hadiyadood oo ay ku jiraan baabuur dahab iyo waliba telefoono caa waxaan nasiib u yeelatay oo ku guuleysatay khadra hadiyadii ugu horeysay oo ah telefoon waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inay waliba gabadh ku guuleysatay xarajeeyay saddexda gaadhnaa qaadan doontaan oo soo dareeri doontaan caruurtana soo kaxayn doontaan sidaa gabadhi noogu furtay baan dabada ugu haynaynaa maleeyahay ee khadran soo dhaweynaya hadiyadeedii baan gudoosiinaynaa khadran Muuse Xasan iyo ninkeeda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin abaalmarinta ay ku guuleysteen aad baan ugu faraxsanahay hadiyadda aan ka helay Gob Store aniga iyo odagayga waxaan adeeganay maasha Allah si fiican u adeeganay manaana filin ee nasiib waska adeeganay marka dhamaan bulshada waxaan leeyahay Gob Store ka adeegta rag iyo dumar ba aad baan mahadsantihiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii shirkadda Gob Store oo runtii shirkad aad u weyn ah quality leh runtii si kadiisa baan urtiga galnay oo iyadana way ka adeegan jirtay hore aniga waa markii ugu horeysay marka Soomaalidu wax badan bay dhinacyada ka eegtahay oo la kala eexdaa iyo waxaaso laakiin waxaan runtii aan yaqiinsanahay anigu inay shirkadani tahay shirkad aad iyo aad muhiim ah in aanu weexan qof walba nasiibkiisa wuxuu siiyo runtii siinaysa aad iyo aad baan mahadsantihiin waxaan leeyahay runtii horow socda daawada hadii caawa la bixiyay hadiyadii ugu horeysay oo ah mobile smartphone ah oo waliba iPhone ah toddobaadada dambe waxa la rajaynayaa in la bixiyo 99 hadiyadood oo kale oo isugu jira taleefannada gacanta ee smartphone ka ah baabuur iyo sidoo kale dahab